halkani waa Washington laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo aad si toos ah uga dhageysataan muujadaha gaagaaban ee 19:31 mitirban FM-yada magaalooyinka qaar iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan boggeena internetka ee voasomali.com. صباح wanaagsan dhageystayaal, waa Jimce 7 December sanadka 2018. Idaacadda Saaki Caalamka waxay idiin haya anigoo Haaruun Macruuf iyo Jacfar Kuukay. Qodobada idaacaddayda saaka ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Mareykanka George H. W. Bush oo la aasay kadib 7 baroor diiqa. Gudaha wax weyn muu keenin, laakiin se wuxuu keenay dareen dadka siyaasadda isaga soo horjeeda ay is ixtiraami karaan, oo masalan isaga oo xisbigiisu haysto madaxnimada ayaa waxaa ka xoog badnaa qolooyinka dimuqraadisku haystay guriga hoose iyo haystay. Waxaa kaloo dhegaysan doontaan warbixin ku saabsan sida ciyaaryahan Soomaali Mareykana u mideeyey magaalo yar oo ku taalla gobolka Minnesota. xubintii umuuraha islaamka iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan idaacaddayda subaxnimo. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida. madaxweynihii hore ee Mareykanka George H. W. Bush ayaa xalay fiidkii lagu aasay gobolka Texas kadib 7 xaflada ducaa loogu sameeyey dalkan. George Bush waxaa lagu garab aasay xaaskiisii Barbara Bush oo ay isqabeen 73 sano, waxaana ka hor inta aan la aasin gobolka Texas loogu sameeyey xaflad maamuusa, kadibna tareen ayaa lagu qaaday waxaana la geeyey magaalada College Station oo ay ku taalla jaamacadda Texas A&M oo ku yaalla maktabkiisa. Markii la aasiyey waxaa lagu sagootiyey salaan ay bixiyeen 22 diyaaradood iyo weliba madaaficda dagaalka. maadaama Bush uu ahaan jiray duuliye diyaaradaha dagaalka, waxaa sidoo kale loo riday 22 madfac. xafladdii ugu dambeysay ee duugtiisa waxaa loo ogolaaday oo keliya eheladiisa iyadoo laga leexiyey dhammaan kaamaradihii telefishinka. dowladda Mareykanka ayaa Khamiistii shalay ku guuldareysatay xusul duub ay ugu jirtay in golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay uu cod ku cambaareeyo dhaqdhaqaaqa Islaamiga Xamaas ee Falastiin. 87 dowladood oo xubno ka ah golaha ayaa ahaa ugu codeeyay in la cambaareeyo ururka Xamaas oo ay sheegeen in uu gantaalo ku weeraro Israa'iil qaraxyo ismiidaamin ahna la beegsado rayidka. 58 xubnood ayaa ka hor yimid qorshaha Mareykanka, 32 kalena way ka aamuseen. mashruuca Mareykanka ayaa dalalka xubnaha ka ah golaha loo dhan yahay waxa ay in la meel mariyo ku ogolaadeen 3 meelood 2, waxaana ka hor yimid aqlabiyad yar. Mareykanku kumaan u guuleysan inuu mashruucaasi u helo codad ku filan, inkastoo dhammaan wadamada midowda Yurub ay haa ugu codeeyeen. safiirka Mareykanka qaramada midoobay u joogta Nikki Haley oo siyaada u taageertay Israa'iil ayaa didmada qorshaha Mareykanku uu ku doonayay in la cambaareeyo Xamaas ku tilmaamtay Yuhuud Nacayb. danjiraha Israa'iil qaramada midoobay u fadhiya ayaa isaguna ammaanay dowladaha badan ee isbarbar taagay waxa ugu yeeray xaqiiqada, isla markaana cambaareeyey Xamaas. dhinaca kalena waxa uu si adag u dhaleeceeyey wadamada ishortaagay in qaramada midoobay ay cambaareyso ururka Xamaas. subax jimca ah oo wanaagsan dhegeystayaal, halkaad nagala socotaana waa VOA oo si toos idinkaga imanaysa Washington. gobolka Texas ee dalkan Mareykanka waxaa ugu dambeyn goor dambe oo shalay ahayd la geeyey naxashkii madaxweynihii hore ee Mareykanka George H. W. Bush kadib markii xaflado duco ah lagu qabtay magaaladan caasimadda ah ee Washington. haddaba waa sidee mustaqbalka siyaasadeed ee qoyska reer Bush? Haaruun Macruuf ayaa warbixinta nooga diyaariyey. madaxweynihii hore ee Mareykanka George H. W. Bush oo jimcihii hore geeriyooday ayaa shalay galab lagu aasay maktabad looga dhisay jaamacadda Texas A&M ee gobolka Texas. Bush waxaa lagu garab aasay xaaskiisii Barbara Bush iyo gabar 3 sano jir ahayd oo isku dhaleen oo u dhimatay cudurka kansarka lafaha. George H. W. Bush waxaa aaskiisi uu soo gabagabeeyey 7 ay dalkan ka socdeen xaflada baroordiiq ah oo loo qabtay laguna xusayey noloshiisii iyo saameyntii uu ku lahaa waddankan. madaxweyne Bush, inkastoo 4 sano oo keliya uu waddankan madaxweyne ka soo ahaa sannadihii u dhexeeyey 1989 ilaa 1992, haddana dadweynaha Mareykanku waxay xilligan u sameeyeen xus ixtiraam leh.
وحنا عد مودائنا كم إذا إسماعيل أرنتاسي بروفيسور عبد إسماعيل سمت روحه وبركة يهي جامعة من الصوتة وحنا وكهر ليها مدحوين النوعيها أيوها جورج هج دبليو بوش جورج دبليو اتش بوش مركز دبلوماسيه يا دبلوماسية ديسا لقاها مدحوين ياش وغو خير سفعي أيوها احترامك حتى قلوين كسهو الجدو قبو يوحي لمدها لكن مدحوين النمديس بقالها نقوله بدن ميكانين لكن سوحة كانت حقا سياسة داية قوله بدن كانتو ساقية قربة شوف أو دمايستري أموركي كدحيك بريا قلبات أرسنت إراق أو كاني أو رفنتي لكن ساكو قول درخيست مركدو يكتب وحمانت إراق سعودة مركدو حا مدحوين خير سرانا موهين مدحيه وصانا موهين مدمر الدحال وحاولا مركلا بربردي مدحوين ياشي ودن كان سومري ريغان يو كندي يو كلينتون يو أوباما يو هل كيد ليه لايسك والله وحويان مركز سيدا أول الدمانتود مثلا أوباما وخلطان وفقعدنا وحوي وحوي من ديمار جورج دبليو بوش ويلكي سي لقد دالو الدنيا دو كقد داشي مركز تاس ايا فرصة تي إنو مرايكن ايا الدنيا دي كليس بسود ويو إنو أرنتي إيران دماي ستراغ يوحي لمدها كلينتون قولي سوى حاتم الدهي سوى دقاله سكعير عيري ينو مدهو دقاله كورو سوق عضي مركا لكيسي مركا دبلوماسيه اتماعدي جورج بوش وحو الله ترتمي كرا كندي وحو الله ترتمي كرا ريغان وحو الله ترتمي كرا أوباما وحو الله ترتمي كرا ولا محاكم مدها سياسديه سا هو وين قده قوة دبادة واتكارش قده وحوين نو كانين لكيسي وحو كاني دارين دادك سياسدي سيغسو هرجي دا حي سيحترامي كرا ومثلا ساقو او حزبيجي سو جمعي وحيستو مدح نماذا ayaa waxa ka xoog badnaa qoloyinka dimuqraadiska haystay guriga hoose iyo haystay marka wuxuu la gorgortamay inay meel dhexay isugu yimaadaan xagga cashuuraha iyo xagga dib u dhisidda iyo wixii lamid ahaa iminka waxa la laayay haddeer iyo markii xataa Obama uu joogay in dadkii madaxda ahaa iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa ee senatka ama ku jiray guriga hoose ee baarlamaanka waddanka inay isfagaran laayeen oo la ismari laayay marka waxyaabaha gudaha uu ka keenay waxa weeyaan siyaasiyiintu iyo kala faa'i duwan haddan inay wada shaqayn karaan oo is-ixtiraami karaan wadanta wadanka guud ahaan laga shaqeeyo la George H W Bush oo ahaa madaxweyne koobi 40-aad waxa uu aabo u ahaa qoys ballaaran oo aan ku ah siyaasada wadankan wiilka ugu weyn caruurtiisa George W Bush ayaa isna wadankan madaxweyne ka soo noqday sanadihii 2001 ilaa 2009 waxana uu noqday madaxweynihii 43-aad sidoo kale mid ka mid ah wiilashiisa ayaa isna 2 sano iyo bad ka hor waxa uu tartamay musharaxnimada xisbiga jamhuuriga madaxtinimada waddankan waxaana ka badiyay madaxweynaha haatan talada haya Donald Trump haddaba sidee ayuu ahaan doonaa mustaqbalka qoyska reer Bush ee siyaasadda Mareykanka waa kan mar kale Professor Cabdi Ismaaciil Samatar waxaad noodi walaal inay taariikhdaas iska dhamaatay oo waxaad ogi kartaa sidii Kanadiyadoo kale inkastoo ay 2 madaxweyne ka soo baxeen reer Kanadi laakiin sanadkii 2 sano ka soo baxay qoor caruurtii ay daldaleen baa noqday Congress people ama dadkan guriga hoose ku jira iyo wax la caana maala waxaan isleeyahay siyaasadda xaggaas u malayn maayo wiilka ay George W. Bush madaxweynihii uu isagu dhalay ay walaalaha yihiin ee Florida ka ahaan jiray gobernatoraha ka ahaan jiray mustaqbal sidaa u weyn ma laha baan isleeyahay oo ma laha hal abuurka iyo curinta iyo dad soo jiidashadaas George Bush kii weynaa uu lahaa iyo kii walaalkii uu lahaa ma laha laakiin si waxa weeyaan Texas iyo xisbiga Republicanska weli awood weyn bay ku leeyihiin waana sii lahaan doonaan walaal Faisal Dari waxa uu ka mid yahay dadka u dhaqdhaqaaqa xisbiga jamhuuriga ee ku sugan gobolka Minnesota waxa uu ku fikir yahay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar marka ay noqoto doorka siyaasadeed ee mustaqbalka ee qoyska reer Bush in run ahaantii waxa la oran karaa in madaxweynaha maanta la aasay in waxa uu ahaa madaxweyne ka soo jeeda qoys aad looga ixtiraamo dalkan Mareykanka in waxana dhab ah in ay qoyskiisu ay ku sii lahaan doonaan magac in aad looga aqoonsan yahay dalkan Mareykanka laakiin rajada ay hadda ka leeyihiin inay siyaasadda meel muhiima ka qabtaan in dad badan waxay leeyihiin waa rajo adag maadaama ay hadda siyaasaddu isu beddeshay mid ka duwan siyaasaddii deganayd ee ayagu ay ku dhaqmi jireen waa reer Bush haddaba maxaa lagu xusuusan doonaa siyaasaddii George H W Bush Faisal Dari waxa uu leeyahay xusuus badan oo dhinaca arrimaha dibadda ah ayuu ka tagay George W Bush
George W. Bush wax badan ba adduunku ku xasuustaa inaga Soomaali ahaan hadaan nahayna waxyaabaha inuu ku xasuusana ayaa jirta marka hadaad fiirso waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee Bush lagu xasuusto waxay ahaayeen arrimaha dibadda uu ka qabtay hadaan ka soo bilowno dagaalkii qaboobay adduun Cold War-kii oo isagu uu laf dhabar u ahaa in la soo gabagabeeyo dagaalkaas in hadaad ku xijiso arintii Iraq markii ay Kuwait qabsatay ee uu into adduunka coalition ama oo listay wada jir in adduunka kala dhana ay ula shaqeeyaan oo ka saaray Saddam han noqoto marka hadaad fiiriso waxyaabaha lagu xusuusto oo dhan waxay u badan yihiin kuwa khuseeya arrimihii dibadda ee dalkan Mareykanka oo uu isagu khabiir u ahaa maadaama uu ahaa madaxii sirdoonka oo soo noqday in ambassadorkii qaramada midoobay ee dalkan Mareykanka arrimahaas keenay inuu ahaa mid siyaasadiisu in badan ay ku wajahneyd arrimaha dibadda wadamada kale ee dunida ee uu Mareykanku farageliyey xilligii uu madaxweynaha ahaa George H.W. Bush waxaa ka mid ah Soomaaliya Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa sharaxaya macaan iyo qaraar waxay ahayd faragelinta Bush ee Soomaaliya wallahi midda ugu horreysa waxa weeyaan markii ciidanka loo dirayay macaluusha ka taagnayd gobollada Bay iyo Bakool wax Soomaali hore u soo maray mahayn oo deegaanka waxaan lagu qadaraa inay 500 kun oo qof iyo wax u dhow ay ku dhinteen waxaan u dhinteen waxa weeyaan argagixisay qoloyinkii World Lords-ka loo dhan jiray ama madax kooxyada ugu hooseeyay ayaa ka dhigay cuntada wax dadka lagu la dagaalamo ama waxaan af Ingiriiska lagu dhahaa food as a weapon marka in jidadkii loo furo ciidankii Mareykanka furo oo dadkii noolaa la gaaro intana baabiyanayna balanbalan waxa weeyaan raad weyn oo taariikhi ayuu xagaa kaga tagaya xagga siyaasadda markay noqoto ciidanka halkii looga isticmaali lahaa in la kaalmeeyo dadka Soomaaliyeed ee doonaya in wadanka koogi dulistan fikrad xun ayaa Bush la siiyay oo la yiri dadkani waa qabaayil kala googo'an sida aynu la dhaqanno tiibuna qaatay marka xaggii dib u dhisidda Soomaaliyana uu ku dhiil kuma guuleysan tii badbaadada xagga bini'aadamka ee la gaarsiinaya cuntadana wax weyn ayuu walaal ka taray dad badan oo siyaasadda oo doorasaa waxay geerida Bush ku tilmaameen inay tahay mid soo afjaraysa jiir hogaamiyeyaal ah oo ka soo taliya dalkan kuwaas oo ka qayb galay dagaalkii labaad ee dunida isla markaana waddankan u soo taliyay xilli ay xisbiyada siyaasadeed is-ixtiraamaan inkastoo ay kala siyaasad duwan yihiin aad buu mahadsan yahay Haaruun Macruuf ayaa warbixintaasi noo diyaariyay inaan socodsiinay xamse maxamed oo ah wiil soomaali ah kuna nool magaalada wilmar ee gobolka minnesota ayaa ku soo shaacbaxay ciyaarta kubadda cagta mareykanka ee loo yaqaano nfl oo ah tan waddankan loogu jecel yahay minnesota waxay hore u soo saartay ilhan cumar oo noqotay xubin ka tirsan kongareska mareykanka hase yeeshee waxaa lagu hanweeyay in xamse uu noqdo xidig dhinaca kubadda nfl ka ah jacfar kukay ayaa warbixinta noo diyaariyay xamse maxamed waa 17 jir soomaali ah oo xidig ka noqday magaalada ay qoyskiisu degan yihiin ee wilmar gaar ahaan iyo guud ahaanba gobolka minnesota waxa uu ku caan noqday ciyaarta kubadda cagta mareykanka dadka deegaanku waxa ay u arkaan haliyey marka uu magaalada marayana waxa ay isku dayaan inay u istaagaan oo ay hambalyeeyaan maxamuud mascade oo v o eda u jooga minnesota dhinaca ciyaarahana aad ugu dhuundaloola ayaa ka waramaya xamse xamse waa wiil dhalinyaraha oo dabcan gobolka magaalada wilmar degan dugsi sare halkaa ku yaala ayuu usoo ciyaarayay sidoo kalena dadka soomaalida gobolkan degan waxay u arkayaan wiil iyaga ka mid ahi inuu dhinacii ciyaaraha NFL-ka mareykanka uu kusoo baxay oo weliba meel wanaagsan ka gaaray dugsigiisa iyo magaaladiisana xidika oo aada loo jecelay weliba waxa uu ka ciyaaray waxa loo yaqaano difaaca dhexe ama linebacker oo ah kooxda kale ee weerarka markay banooniga sidato ragga difaaca marka xamse ka sokow inuu isagu noqday xidig dugsiyada sare ee gobolka minnesota magac ku yeeshay haddana dadka soomaaliyeed dabcan dhalinyarada isaga la midka ee dugsiyada dhigtaahi waxay u arkayaan inuu yahay qofay ku hirtaan oo ay higsanayaan xamse maxamed waxa uu ii sheegay inuu dugsiga sare ku bilaabay ciyaarahan markii ugu horreysana uu iskuulkiisa gaarsiiyey heer aada u sarreeya arrintaasoo ah midda keentay in xidig gobolkiisa looga aqoonsado markii ugu horreysay muddo 30 ah iskuulkeenna wuxuu horyaalka ka gaaray heerka quatro finalka laakiin horyaalka waana looga guulaystay marka uu xamse ciyaarayo kubaddan garoonka waxaa xaadir ku wada noqda asxaabtiisa iyo xubnaha qoyskiisa hase yeeshee khadiije maxamed jiiru oo hooyadii ah ayaa ka maqan daawashadiisa khadiije kuma qanacsana in wiilkeedu uu ciyaaryahan noqdo hase yeeshee si cagajiida ayay ku aqbashay inuu ku biiro ciyaaraha maraykanka loogu jecel yahay
waxaan u arkay ee dow waxaan ku sheegay laakiin alxamdulillaah rabbil caalamiin maadaama asagu maanta jacel yahay waan u fasaxay wuxuu ka dheefada waxaan ilaaha ka dheefiyo maasha allah qolba anigu waxaan jeclahay wuxuu asagu haddii ku yahay aniga laakiin waxaan u arkay inaan wax iidafki aan jiro inuu caafimaad ii barto oo ma aragtay yaan ka jeclahay marka soo lagu ma sheegin in hadii kubadan uu xirfad ka dhigto in uu keeni karo oo uu shaqayn karo lacagtii dhaqtarnimada uu ku shaqayn lahaa mid tobanaan mar ka badan maya ulajeedada waa markuu qofka shaqaynayo xooggiisa xalaal leh wax suurtagal oo xalaal leh inuu ku shaqeeyo xamsele fahantiisu wuu dareensan yahay rabitaanka hooyadii waxaana muuqatay in arrintaasi ay culays ku hayso hooyo waxa ay rabtaa inaan diiradda saaro waxbarashada iyo iskuulka mana jeclo kubadda cagta hase yeeshee waxa uu rajaynayaa in mustaqbalka uu ciyaarahan meel wanaagsan ka gaaro waa haddii uu ka tallaabo caqabadaha uu rumaysan yahay in ay weli carqaladayn karaan ka gungaarista yoolkiisa waxaan rabaa inaan ka libkeeno ciyaarta waxaan rabaa inaan galo NFL-ka laakiin inaad NFL-ka ka mid noqoto waxaad u baahan tahay in aad weyn tahay xoog badanna leedahay aniguna weli sidaa ma ahi dad iga xabad weyn ayaa jira waxaan jeclahay inaan feero weyn iyo xoogba yeesho insha allah haddii aan helo heerka ugu sarreeya ee futboolka kollejkana waxaan geli doonaa NFL-ka haddii ay ii suurowdo insha allah inkastoo ciyaartan lagu magacaabo kubadda cagta maraykanka haddana gacanta ayaa lagu ciyaaraa dadka waddankanna qiimo gaara ayay ugu fadhisaa waa kan mar kale maxamuud mascade oo noo sharaxaa waxa ay ciyaartani tahay jacfarow ciyaartan american footballka la yidhaahdo waa dabcan ciyaar waddankan maraykanka aada looga jecel yahay dadka maraykankuna ay tahay ay ugu taageerista badan yihiin tan kale waxay u arkaan ciyaartanu inay tahay ciyaar iyaga budo gaar ugu tuman oo iyagu ay leeyihiin waxaa intaa u dheer ciyaartan in ciyaartooyda ka ciyaara ee lacag aada u fara badan sameeyaan ayna ka mid tahay ciyaaraha dunida kuwooda ee lacagta ugu badan ee lagu bixiyo tusaale ahaan ciyaaryahanka lacagta ugu badan sanadkii qaata waxa uu qaataa 22 million oo dollarka maraykanka ciyaaryahanka lacagta ugu yar sanadkii ku ciyaarana waxuu ku ciyaaraa 37,000 oo dollarka maraykanka marka waa ciyaar dhaqaale ahaanan lacag badan laga sameeyo daawashadeeda aada dadku ay u jecel yihiin isla markaasina dee ciyaarteeda kama dambeysta super bowlka la yidhaahdo waxaa lagu tilmaamaa xafladda ugu weyne dunida loogu jecel yahay hooyo khadiija diin ahaan oo keliya uma dhalilsana ciyaarta uu wiilkeedu xariifka ku noqday hase yeeshee arrinta u diiday in ay si fudud ku liqdo ayaa ah dhibaatada jirahaaneed ee ay rumaysan tahay in wiilkeedu uu kala kulmayo daas way maba ahaba wax ma aragtaaye isaga hataa noloshiisa u fiican hadda gacmihiisa labaad jaban oo habeen walba u wax saarsaaraa laguu ka murkacday waxa lixdaadin lixaad oo hadanka haaba adoon meel la gaarin kolba meel kaa buusayso waxaan u arkay aniga inayna ayna ahaynba fursad fiican kubadda cagta maraykanku kama mid ah kuwa ay soomaalidu ciyaaristeeda iska daayo xataa daawashadeeda xiiseeyaan haddaba maxaa xamse markii ugu horreysayba ku dhaliyey in uu dhankeeda uu wecdo ani markaan yaraa walaalkay baan la daawan jiray ciyaarta football isaga most of the time isaguo ordi jira xataa he was a runner lakin he still wuu daawan jiray because football is very popular in the united states so isagu wuu daawan jiray an waan la daawan jiray and then sometimes banaanka aan isku tuuri jirna the ball we used to throw the football around so I started playing markaan dugsiga dhexe ku jiray maanan ciyaarin daawashada ayaan ku bartay xeerarkeeda markii aan weynaaday ayaan isku dayay markiibana waan fahmay waanan ku guulaystay kasakow in xamse uu gobolkiisa caan ka noqday suurtagalna ay tahay in magaciisu uu wada gaaro guud ahaan maraykanka haddana waxa uu kaalin weyn ku yeeshay dhalaalinta magaca soomaalida magaalada uu degan yahay oo markeedii horeba ka mid ahayd goobaha aan soomaalida aada looga soo dhoweyn hadda waxa ay ku milmeen bulshada kale waxaana dadkii horey deegaankaasi u deganaa ay soomaalida u arkaan qayb iyaga ka mid ah oo aan si naba looga sooci karin
maxaad sanad jacfar ku kaayo noo diyaariye warbixintaas ku saabsaneyd ciyaaryahanka yar ee soo kacaya ciyaarta NFL ka ee laga ciyaaro dalkan Mareykanka gobolkaasi Minnesotana ka ciyaar. Halkaad kala socoteenna waa laanta afka Soomaaliga ee Voice of America. Haatana ku soo dhawaada xubintii amuuraha Islaamka iyo Xuseen Barre Aadan. waxaa uu walaal ugu wanaagsan dhigaystayaal kuna soo dhawaada barnaamijkii Amuuraha Islaamka. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u gurfeynaysa shirka nabadda ee Yemen ee ka furmay dalka Sudan. Wadahadalladan ayaa waxaa dhexdhexaadinaya qaramada midoobay, waana markii ugu horreysay ee muddo laba sano ah oo ay kulmaan dowladda Yemen ee taageerada ka haysata beesha caalamka iyo jabhadda xuuthiyiinta ee iyagoo afgembiga kula wareegay talada dalkaasi. Wadahadalladan ayaa ku soo beegmay iyada oo hay-adaha samafalka caalamku ay ka digayaan masiibo bini-aadamnimo oo halis ku haysa malaayiin ka mid a dadka ku nool dalka Yemen. Cabdulmajiid Hallaash oo ka mid ah ergada xuuthiyiinta ayaa sheegay inay rajaynayaan in shirkan ay kala soo noqdaan dhowr qodob. لاحظوا انه الجانب الانساني سواء فتح المطارات والمواني او فيما يتعلق بالاسرى او فيما يتعلق بالرواتب وهذا جانب هو جانب انساني وحاول شاقين الرماها بن اذنمو اي مهميهين سيدا ان لفرد كذاها قيقيد ديوردها محابيست ليس ودار سيدا اي الرماها دقالها ولا حليو وحاكلو شاقين بلشد عالم كوي كاد ليس حقوق دا ادماها سيداز درد تيدنا عناقبتين ندا يقرر مدى اللحيدة يا عقبتكو يهين حالك بلشد عالم كوي راقنيسو gargaarka bini-aadamnimada ayaa ah mid ay si weyn ugu baahan yihiin dadka ku nool Yemen oo ay dagaaladu aad u saameeyeen, sida uu faahfaahinayo Cabdalla Rabiic oo ah madaxa hay-adda samafalka boqortooyada Sacuudiga. فإن المملكة العربية السعودية ودول التحالف ترفض أي استغلال للوضع الإنساني في اليمن لتحقيق أي مكاسب سياسية. أحاول السعود العربية يحلف صدد ويكسر جدًا إن حالة بن أذن من لو أدق سيد يقول سياسة يكون من التري لوجا على تكالكا وحاولت أسقدر إن حوتين تؤين أقولين إن جرجر كتجو قيبها كلا دون أدلكا. laakiin hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha iyo ururada samafalka ayaa ku eedeynaya Sacuudiga iyo Imaaraadku in ay xadgudubyo badan u geysteen dadka rayidka ah, sida uu faahfaahinayo Cabdirasaaq Suleymaan oo ka faallooda arrimaha Islaamka kuna sugan Qaahira. dowladda Imaaraadka iyo xulafadeeda uu hogaaminayo Sacuudigu ay arrimaha ka yihiin waxay dagaal ku qaadeen dalkan Yemen muddooyinka dhowr sano ah. dagaalkaasi waxaa ka dhashay dhibaatooyin fara badan, khasaaro fara badan, khasaaro inkaa fara badan waxaa ka mid ah xadgudubyo fara badan, dagaal naf iyo maalba lagu waayey. dagaalkiina waa mid ku qotama arrima istraatiijiyada, haddii xagga diinta noqoto, haddii xagga diimaha noqoto, iyo haddii xagga mandaqada iyo siyaasada ay noqoto bariga dhexe. Marka walaal waa dagaal muddo socday, siina socon doona. waxyaabaha ka dhashay marka ayay ka mid tahay in xuquuqda bini-aadamka meel looga dhacay, dad fara badan ayaa dadka udiyeysan oo meel ay kaga warramaan ay garan la xabsiyo fara badan ayaa la sheegay in dalka oo ka mid a dalka Yemen iyo dhexa koonfureed ay haystaan Imaaraadka dadka ku xiran. dad fara badan ayaa mudaharaaday biyo dhigayay ilaa sanadkii dhowey ka November wixii ka dambeeyay ilaa hadda oo dadkoodii la oo xataa aan la xukumin, xataa aan ma garanaysaa wax dembiga lagu sooyin, xataa inay nood yihiin iyo inay dhinteen aan midna la garanayn. oo haddana waxaa kasii daran laleeyahayba qaarkood waaba lagu dhex garaacay oo waa lagu dilay oo qaarkood maba noolaa. dad caruur iyo dumar fara badan ayaa waxay dalbanayaan in dadkoodii ay arkaan oo aanay arag xabsiyada ku jiray ayna ka baqsan yihiin inay dadkaasi dhinteen, loona malaynayo loona badinayo inay dhinteen. marka dhibaatooyinka noocaas ayaa ka taagan. dhibaatooyinkan waa waxa dhowta lagula xisaabtamayo, waana wax sii kala fogeynaya un xalkii dalka oo meesha haddii dagaal iyo dhibaato iyo ay ka dhacaan waxay noqonaysaa wax yacni muddo sii dheeraado, muddo sii jiintato, muddo sii socota. dagaalkuna mar walba waa dee xalka ugu dambeeya marka xal la waayo oo xalka ugu dambeeyana khasaaro fara badan fara badan. hadhow laga yaabaa in sanawaad sida Soomaaliya maanta day muddooyin fara badan ay dhibta ugu jirtay sanawaad fara badan, soddon sano, labaatan sano inay qaadato in sii jirto, waana taas habeynta iyo ay yeelanaysa iyo consequence iyo cawaaqibta ka imanaya. kasakow dadka u dhashay dalka Yemen waxaa jira Soomaali qaxootinimo ku tegay dalkaasi oo aanay weli u suurtagelin in ay ka baxaan, kuwaas oo xaalad adag ku nool, sida uu faahfaahinayo dhagaystahan oo ka gaabsaday in magiciisa la shaaciyo sababo dhinaca ammaanka awgood. wallaahi dhibaatooyad iyo adlin badan baa jirta, xagga haddii lela yani xagga maciishada oo kale, mar haddii meeshaan dagaalu ka dhacaan waxaa ku wax ugu horey qalmaqna waa maciishada, waa maciishada yani kutub daruuriga oo kale
عقد جلي وحيد سعر فيه كرو قاع هذا ما عمرنا كلينا يعني دجال نسوي كل هذا كله سعر قاعد وايد بدنا سعر واحد مد مشي جوما مد واحد راسي زيادة تذكر ما بين كذا تذكر كذا أقدر نبجره أو يعني تحرضي صغير أو بدك يعني كسيان الله هي أذان وكله يعني وترين كذا حاولت كسرينه أنت سنة دقيقتي الروحة إنه وجد البرنامج كي أمورها إسلام قصني يقول أنت تبغى واحد يسياتي ناس يلاشيو نبتكي حسين برهاد ندبو مهتسين هاي وحونا لسعود سيني يي برنامج كي أمورها إسلام كم مركنا نعيها سها أنه هو عنا واحد قصوى مقنع عدك سينا بعيقة هي هاي استيجال الليل هستاسي أي سنة بعيد نو قارس أيام كسحرنا إذا عدي سبحنمو وأنا بحر معروفة يجع فرقوكا يد الله إنت أنكو كل مدونة إذا عدي تهرنمو نبتدريه.